بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا أستاذ نوريوس عبد الله كرامة وأدين سوق بناية برنامج كوح برشدة لأكاديمية أكمل أكمل أونلاين. برنامج كيانا محقوصة وخاضا دونا محلي بعدا ملتميديا. أما إن المركز إنتدكشن كبحنو ملتميديا هي مركز وحلو يخانو مركز غريسة ملتميديا وحلو يخانا واستعمالك أيضو مركز اللي ألي سنة كميوتر إن مركز اللي وسو قد بيو واح تاسو مركز كوفو ذينيسا إن سو قد بين أو مركز نوعيك لدوانا استعماشي أريقا ملتميديا وأسل كيسا كإمادي ملتي يوحلو يخانو ميديا ملتي أو مركز أوح بضان أو كلدوان ميديا أو أه مركز وح قد بين إن مركز وح بضان أو كلدوان أد وح مركز قد بيسيد تاسو مركز كو سامحيسا إن وح قد بين تادا أي نقطو ميد مركز أد وفن إسنا مركز أد مركز سوو كيني كرتيد سي أد وح قد بين تاس وسميسيد وحلو يخانو تكستي أو خرال وح مركز لو يخانو إيميج أو سبب يو أوديو أو مركز عدد iyo weliba video oo ah muqaal ama sawir oo markaas soconaaya iyo weliba wax loo yaqaan animation oo ah shay markaas asalkiisa dhaqdhaqaaq aan lahayn oo markaas la dhaqdhaqaajinayo ayadoo computerka la isticmaalayo kuwaan oo dhan markaa waxay ku fudeynayaan in aad sameysid wax gudbin oo markaas kala duwan si aad markaas xogtaada ama warbixintaada aad u gaarsid bulshada inteeda kale. Arintaas ayaa markaas waxa loo isticmaalayaa waxa loo yaqaan multimedia. Multimedia si aad markaas u isticmaashid waxaad markaa u baahan tahay in aad hesho software ama barnaamij oo markaas ku fududeynaya multimediaha in markaas noocyadiisa kala duwan aad ku sameysid. Softwareka aad markaas isticmaalaysid had iyo jeer waxay ku xiran tahay nooca multimedia aad u baahan tahay inaad markaas abuurto. Softwareada aad ay markaa u far badan yihiin, laakiin waxaa jira kuwa markaas loo yaqaan professional softwares ama ba industrial level softwares aa softwareada shirkadaha waaweynka ah ee barnaamijyada multimedia ku shaqeysa ay markaa wax ku sameeyaan ama ba dadka professionalka xirfadleyda ah ay markaa isticmaalaan. Softwareadaas waxaa ka mid ah oo multimedia loo isticmaalo. Tusaale ahaan, marka aad multimedia u baahan tahay inaad isticmaashid text and word aa wax ku saabsan qoraal, waxaad markaa isticmaali kartaa kuwooda ugu waaweyn oo professionalka ah Adobe Inkobi, InDesign iyo weliba MS Word. Intuba waxay markaa kuu sahlayaan si hufan inaad markaasi aad u gudbisid wax walba qoraal ku saabsan. Waxaad kale markaas isticmaali kartaa multimedia video and audio wixii ku saabsan video waa filmo iyo weliba codad. Waxaad markaa isticmaali kartaa premium boro oo Adobe markaas iska leedahay. Waxaad isticmaali kartaa Sony Vegas boro, Blender, Final Cut boro, Adobe Audition iyo Logic boro X. Kuwaan kore inta aan Final Cut kaas ilaa iyo premium boroga waxaa loo isticmaalaa film editingka, inkastoo Blenderka asiga uu yahay mid markaas si guud ah wax walba kuu sameyn kara. Adobe Audition codadkaad ku isticmaali kartaa, Logic Pro X sidaas oo kale iyo wixii kale markaas la midka ah. Waxaa kale markaa isticmaali karaa graphics and drawing markaa rabo inaan sawiro iyo isticmaalo gacan sawireedyo. Waxaad markaa isticmaali kartaa barnaamijyada ugu waaweyn waa sida Adobe Photoshop, Illustrator ama Adobe Illustrator. Waxaa kaloo isticmaali kartaa Corel Draw, Paint Shop iyo weliba Aurora HDR. Kuwaan oo dhan waxay markaa kuu fududeynayaan inaad graphics iyo drawing sameysid. Graphicska oo sawirada caadiga ah markaa isticmaalaysid waxaa aad ugu fiican Photoshopka iyo Paint Shopka oo kale ama Aurora HDR. Marka aad gacan sawireedka sameynaysid waxaa aad ugu fiican Illustrator iyo weliba Corel Draw oo markaas barnaamijyo waaweyn ah. Waxaa kaloo markaas isticmaali karaa marka aad rabo animations iyo wax la midka ah software loo yaqaano After Effects oo markaas aan ku isticmaali karno animationka. Waxaa kaloo isticmaali karnaa AnimeCC oo markaas sidaas oo kale animationka aan ku isticmaali karno, inkastoo After Effectska uu aad ugu weyn yahay oo efektiyo oo markaa ku soo darsan kartid videoyaashaada iyo animationkaba. Autodesk ayaan isticmaali karnaa
3D inaan markaa ku samaysano balaas animation kiisa leh, PowerPoint ayaan markaa isticmaali karnaa. Waxaa kaloo isticmaali kartaa Cinema 4D oo markaas loogu talagalay 3D-ga, gaming-ka iyo wax markaas la midka oo animation isku sameynaya. Sidaas oo kale Blender oo markaasi tool weyn ah oo open source-in ah, asina wuxuu markaas isku soo koobayaa dhammaan wixii ku saabsan multimedia inta badan, gaar ahaan sida filmka ama video editing-ka iyo waliba game developing-ka iyo 3D iyo animation-kooda iyo barnaamijyo badan oo markaasi la midka ah, sida AutoCAD inaad isticmaashid, AutoCAD Maya inaad isticmaashid, kuwaasoo dhan marka waxay kuu fududeynayaan multimedia qaybihiisa kala duwan inaad markaasi wax badan aad ka isticmaali kartid. Suuqa waxaa markaa ka heli kartaa software aad u fara badan oo markaasi loogu talagalay in multimedia lagu abuuro oo markaasi professional ah. Multimedia waxay leedahay muhiimad aad u ballaaran. Waxaa jira fildiga multimedia ah waa aad ay u fara badan yahay, dhammaana waxay markaasi muhiim u yihiin inaad markaasi multimedia isticmaasho. Tusaale ahaan, fildiyada markaasi muhiimka u yahay multimedia waxaa ka mid ah businesska, public places-ka meelaha markaasi dadka isugu imaadaan, education-ka waxbarashada, entertainment-ka iyo weliba madadaalada. Meelahan waa sectors-ka ama fieldiska ugu waaweyn ee muhiimadda markaasi ay u leedahay multimedia. Multimedia business-ka oo kale waxyaabo badan markaasi ay ku samaysan karaan, sida sales iyo marketing presentation ay sameeyaan, badeecadooda inay suuq geeyaan, ay iib geeyaan. Waxay markaas samayn karaan product show oo ah bandhig markaasi ay ku samayn karaan product-ga wax ay soo saaraan. Staff-kooda ay markaa waxay ku samayn karaan training iyo barnaamijyo u samayn karaan iyo wax walba markaasi kambanigooda quseeya. Waxaa kaloo markaas public places-ka ay ku isticmaali karaan multimedia sida smart card-iska oo hadda markaasi aad loo isticmaalo. Tusaale ahaan, aniga oo kale mobile money-ga, EBC-ga, wixii la midka ah, security-ga in markaasi lagu jeegareeyo iyo weliba multimedia si guud ah in markaasi loogu isticmaalo. Waxaa kaloo markaasi qayb weyn uu ka qaadanayaa multimedia education-ka oo kale, waxbarashada. Waxay markaa u isticmaali karaan sida hadda aniga aan u isticmaalayno oo kale, koorsooyinka ina markaasi aad ku gudbisid ama ardayda markaa wax lagu baro. Simulations in lagu sameeyo waa geemam ama barnaamijyo oo markaasi waxbarashada aad u fududeynaya. Tusaale ahaan, sida game-ka backing-ka oo aad markaasi mobile-kaaga ama computer-kaaga ku isticmaalayso wuxuu qayb weyn ka qaadanayaa waxbarashada oo ah inuu qofka markaasi travel noqon karo. Waxaa kaloo ku isticmaali karnaa e-learning, waxaan isticmaali karaa distance learning. Waxaa kaloo markaasi aad ku isticmaali kartaa information searching, oo inaad markaasi baxfi ama baaritaan aad samaysid oo ku saabsan waxbarashada. Multimedia waxaan markaa u isticmaali karnaa sidaas oo kale entertainment-ga, oo ah in markaasi entertainment madadaalo lagu isticmaalo, sida games-ka la ciyaaro, igoo markaasi education ah ama igoo markaasi madadaalo markaasi lala damacsan yahay. Movies-ka oo kale, filmada iyo musalsalada iyo wixii la fiirsada, iyo weliba fiidiyoyaal oo markaasi online-ka aad ka soo degsan kartid ama aad ka dalban kartid ama aad ka rakuman kartid. Kuwaasoo dhan markaa waa muhiimadda si guud ah multimedia uu leeyahay. Sida caadiga ah ogsoonnahay, adduunka hadda teknolojiyada aad ay markaasi isbeddel badan ku samaysay. Isbeddelkaas badan waxaa qayb weyn ka ah 80% multimedia. Wax walba aan isticmaalno waxay markaasi noogu soo gudbaan dhinaca multimedia ah. Wax walba aad markaasi qaadato, wax walba aad ku labisato, daawo kasta aad isticmaashid, iyo weliba cosmetics kasta aad markaa iibsanaysid, dhammaan waxay markaasi had iyo jeer ku soo jiita ama aad ku iibsanaysaa multimedia, xitaa hadday yihiin wax markaasi aanan tayo lahayn. Multimedia waxaa loo isticmaalaa propagandooyinka, sida dowladaha waaweynka ah waxay markaa u isticmaalaan in markaasi dowlad kale ay ku cabsigeliyaan, ayagoo markaasi isticmaalaya fiidiyoyaal ama animationo oo had iyo jeer markaasi fiction ah oo waxaan jirin ah, laakiin dadka markaasi loogu dhiga inay yihiin wax jira. Multimedia marka qayb weyn ay markaa ka qayb qaadataa dhinac walba ee nolosha ee casriga hadda aan ku nool nahay. Sida awgeeda, multimedia muhiimaddeeda lama soo koobi karo, laakiin waa aalad oo had iyo jeer furayaal badan wadata, isla markaasna qofka uu ku furi karo xumaan iyo markaasi samaan. Meelaha ugu badan ee multimedia saameynta ay dadka ku yeelanayso waxaa ka mid ah sida social media, oo aad markaasi dareemi kartid in multimedia saameyn weyn ay ku leedahay. Wax walba oo social media la soo dhigo ma aha sida markaasi waxaas ay yihiin. Waxaa dhici karto sida adiga ah u arkaysid inaysan ahayn,
amaba qofkii markaas waxaas sameynaya inuusan asiga ahaynba ama laga been abuurnayo. Sida awgeeda, haddii aad multimedia barato, waxaad markaas wax badan fahmaysaa xaqiiqda ka jirta adduunyadii hadda aan ku noolnahay, oo markaasi ah mid had iyo jeer waxeeda ku aadan in markaasi la sameeyo ama la been abuuro nooc walba ah. Qubsiimada markaasi halbaa la siistaa aayad qur-aan waxay sheegaysaa, haddii markaasi uu qof idinkugu imaado faasiq ah, binaba'in akhbaar fatabayanuu, inaad markaas akhbaartaas xaqiijisaan. Hadda ayaad markaas aayaddaas xaqiiqowday, oo waxay u baahan tahay marka in multimediyaha adiga aad ku dabaqdo, oo wax walba oo aragtid aadan markaasi adigoon xaqiiqsanin aadan markaa faafinin ama aadan markaasi rumaynin ama beeneynin. Waxaa kaloo had iyo jeer multimediyaha aad iyo aad loogu isticmaalaa xayeysiimaha. Haddii aad multimediyaha baratid, fadlan ha xayeysiinin badeeco aadan ogeyn asalkeeda meesha ka imaatay, maxaa yeelay saameyn ay markaa kugu yeelan doontaa adduunyihii aakharo. Maxaa dhacay? Hal kilib ama hal sawir aad markaasi faafiso ayaa waxay markaasi saameyn ku yeelan kartaa millions ama billions ama adduunka oo dhan inay markaasi saameyn ku yeelato. Sida awgeeda, marka multimediyaha muhiimaddiisa aad markaas u badan tahay, dhibkiisna markaasi wuu leeyahay, faa'iidadiisna wuu leeyahay. Hada wabillahi tawfiiq wa akhru da'wana alxamdu lilahi rabbil caalamiin wa sallallahu ala nabiyina muxamadin wa ala alihi wa ashaabihi wa sahbihi wa sallam.